المكستا او سومالي لان كنولي و انو هلو حقوق دا اساسيقا اه اي دستور كسيي و هل كوديقا سند كان اي حسكا مالين تعرور تا ادونكا و سيوين لوغا حسي مقالة دا برعو اي قبل كاتوك دير وزارة دا شغقلين تا اريماها بلشادا اي قويسكا اي قبل كاتوك دير اي سوقا بانقابي سي حسكا و سند والبا لباتنكا بشاكوبية طبنات لغا حسو ادونكا وها وزارة شغل قلينتا أريمها بلشدة يقويسك إيه قبل كتوغدير قار كميدا يسدوا ياش اللامها الدولدة ما يركو حيجينكا ديقمدا برعو هايدها عالميقا يقوى محلقا هي كهول قلاء السومالي لان أيا كقايب قلاء مناسبة دانا يسدوا ها وزارة شغل قلينتا أريمها بلشدة يقويسك إيه قبل كتوغدير عبد الله عيسى هيبي وغال كاسي كهاللي أيا كورمي مهيمة دمالين waxaanu joognaa munaasabada maalinta arurta adduunka oo adduun weynaha oo dhan laga xuso oo ku beegan 20ka November aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaarad ahaan soo qaban qaabino munaasabadan inaga Ilaahay baa ina karaameeyay dadka sharaftooda iyo cirdigoodana waa diinta Islaamka ilmaha yar ee inanta iyo ilmaha yar ee wiilka labadaba diinteenu sharaf iyo karaamo siisay xeer bayn u leenahay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta xeer number 102/2022 baarlamaanku ansixiyay madaxweynuhuna abruuf gareeyay ka kooban 93 qodob oo qodob waliba uu ka hadlayo xuquuqaadka carruurta kuna dhaqan gashan diinta islaamka markaa waxaan leeyahay قار كميدا مسؤولين تكو هالليي هايدها كشاقية عرورتا خبيرو لنك عرورتا هي مرتي شرف كالي ايا يقونا كهاللي معان تهلقين وحين اوتشوغ نوا مالنتي عرورتا ادونكا مركا الدنيا دا اوضن بين ما تلقبنا ما انتو حين دبال ديجينا عرورتيني هالكوريقا ما انتو حوي قف كستا والما كستا حقوق بوليه كول في شنهان أنجا أنت بنا وحنجا جوان ومركز تبريورتي هل كوجس الرئيس نواه إلى أنت عرورتا هدي النقطة نفقد ودع في مات كودا تريلي تودا إيو كوعي قال أنت تعدي هذا فرح بدلاي مكان وجس بدلاي وحن لي الله يدم بركيو اتكستو كقاب قادتنا وحن لي الله يدم بركيو وما لنتي عرورتا دونك waxaan hambalyo u dirayaa arurta caalamka oo dhan waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa arurta Soomaaliland waxaan si kalsooni iyo kalgacal leh aad iyo aad ugu dirayaa u salaamayaa arurta gobolka Togdheer waxa kale oo kamid ah in xuquuqda ilmuhu uu leeyahay in ilmaha laga ilaaliyo wax kasta oo aanu qaadi karayn oo culays ku ah arurtu kaalin muhiim ah ayay ugu jiraan bulshada jiritaanka bulsho bulshada sunnaha ay kaanayso mustaqbalka waxay dabcan ku xiran tahay sida ay u barbaariso carruurteeda sanad walba iyo wixii horumar ee la sameyn karo marka runtii inagu carruurteenu dad islaameen nahay dad dhaqan wanaagsan been nahay carruurteenu dayac badan ma arkaan laakiin inaynu halkaa ka sii joogteyno ayaa loo baahan yahay وحيجينك دقة دق مدى برعو مختار عبد محمود يحبنا كمدا يسدو وياش وزارة ده اي قبل كتوغدير اي كوبو غادي اي وزارة ده شاق قرينتا هولاها قران كاوها يسو اي قوها بليي اي عرورتا اي نو قرق اي بسرنا ترافر حداد وبدك اي اولاد قروح ده بضان يهورتي نصوفر ديا اي قودهان با كوا قبل ده سومالي لان مانتا يغانا sidoo kale looga xusaayo munaasabadan 20ka bisha 12aad maalinta arurta adduunka wasaaradda shaqo-qalinta iyo arrimaha qoyska oo soo qabanqaabisay munaasabadan iyo dhammaan hay'adaha kala shaqeynaya ee kala duwan baad ama mid qofka damage uu geysanayo jirhaan uu geysanayo labadaas way jiraan marka walaay aad ha looga taxadiro gobol kana sidii ugu qurxa badnayd mar haddaynu doonayna aynu horumarno waa inaan dhinaca ubadka aynu iska hagaajino ugu wanaagsan iyo midhaha ugu wanaagsan
ee dunida jooga inteen halkan fadhiday waaweyna dhamaanteen ba caruurnimo waan soo marnay sidoo kale waxa jira NDP3ga waa bilar bay ka tahay xuquuqaha caruurtu oo cutubka 7-aad ee NDP3ga ayuu ku jiraa waxa jira caruurtu meel kasto ay joogan waxa weeye farxad nayaayir waxaan u baahan yahay in la ilaaliyo wa salaam wakiilaha falaysa minna man lam yarham saqiirana wa ya'rif sharafa kabiirina ummadayda kamid maaha qofka aanu naxariisanin ubadka yaryar qofka weynaa sharaftiisa garanin xadiiskaas xikmad fara badan buu ayuu xambaarsan yahay marka waxaa mudanta inuu xaq u leedahay meel kasta oo aad joogtaan inaad naxariis heshaan laydin naxariisto laydin barbaariyo laydin soo koriyo qaar ka mid a caruurta loo qabtay munaasibaddan ayaa su'aalo muhiima weydiiyey isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer isagoo isaguna halkaasi kaga jawaabay waxaan rabaa uu hadafkaygu ahaa inaan su'aalo weydiiyo qabanqaabayaasha su'aalahaas waxay yihiin su'aasha koowaad maxaa idinka meel yaala xeerka dhaqan galay ee caruurta caruurta baahiyaha gaar ka qabo maxaa su'aasha labaad oo ah caruurta baahiyaha qaar ka qabo maxaa idinka qorshaysan ee gobolkeenna sida waxbarashada iyo dhismayaasha sanad kasta tacdiyada caruurtu way sii badanayaan ee maxaa idinka qorshaysan sidii loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa tacdiyadaas horta yaasmiin sacabka u tuma waa ardayadiiro fariid oo dhiiran intaasoo nin bay ka soo dhex baxday oo tiri anigaa su'aalaha weydiinayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo ta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga soo dhalaalay howlaha shaqo waxqabad ee wasaaradda Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Somaliland Burco